waana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka amura haweenka oo todobaadkan aan ku eegi doono haweenka Soomaaliyeed oo taageeray dhaqangelinta heshiiska 17 September ee doorashada Soomaaliya. Waxaad maqli doontaan isla markaana daawan doontaan qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir oo khudbada ka jeediyay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho. Barnaamijka intuu socdo waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Shukri Nuur, xagga farsamada iyo kaamirada waa Cismaan Xabiib Cismaan. Mar kale ku soo dhawaada barnaamijka Amuuraha Haweenka ee Shabeelle TV. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkii Amuuraha Haweenka oo todobaadkan aan ku eedi doono haweenka Soomaaliyeed oo ka hadlay doorashooyinka Soomaaliya. Ururka haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir ayaa kulan ku qabtay Muqdisho, waxayna kaga hadleen arrimaha doorashooyinka iyaga oo taageeray heshiiskii 17 September ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka dalka. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa hadallo ka jeediyay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marwa Basma Caamir Jakeeti, iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryan Axmed Amiin. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan rabnaa in ducada iyo sabarka iyo Ilaahayga subxaanahu wa tacaala ee hooyada nooga dhigay ragga Soomaaliyeed ee aan noo naxaynin aan u barinno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubtooda naxariis noo geliyo oo ay ka fikiraan hooyada Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed iyo danta guud ee ay tahay in la dhowro, taasoo la-aanteed aysan jirin meel kale oo aan ku harsan karno. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare Roble haweenka Soomaaliyeed inay u muujiyaan taageerada iyo ducada iyo barbaristaaga inay u muujiyaan, waayo waa rajada kaliya ee maanta aan haysano haddii aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ragga, khaas ahaan wiilasheenna dowlad goboleedyada madaxda ka ah, khaas ahaan dowlad goboleedka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudan Siciil Cabdulaahi Dani, inaan ku barino magaca Ilaahay 99-ka isin ee Ilaahay magaciisa inaan ku barino, inaan ku barino hooyadii dhashay ee caloosheeda ay ciddaha iyo mataqaalaatiinta uga soo dhalatay ee beerkeeda uu barkaday sharafta iyo karaamada ay leedahay. Waxaan rabnaa inaan dareen siino inaan jecelnahay inuu wiilkeenni yahay, inuu yahay mas-uulkeenni, inaan sugayno maanta in isagoo raalli ah
oo ka farxinaya hooyooyinkiisa ummaddiisa uu saxiixa ku duugo heshiiskii laysku raacay 17kii sebtembar iyo 16kii ee baydhabo ka dhacay labada heshiis isagoo eegaya ilinta hooyada soomaaliyeed ee taagan bannaanka oo aan halka haysan oo rajo ka qabta in saxiixa ay dowladnimo ku gaarto oo ilmo wax ku bartaan oy dhakhtar ku hesho oo amni iyo nabadgelyo iyo dib u heshiisiin ay soomaaliya ka bilaabato. Sidoo kale waxaan dhambaal isagana u diraynaa duco iyo baryaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Madoobe, waa jecelnahay, waa ku jecelnahay, waxaa tahay wiilkeenni, waxaa tahay halyaygeenni, waxaa tahay madaxweyneheenni, waxaa tahay geesigeenni. Waxaan kaa rajaynaynaa adigoo fiirinaya hooyada soomaaliyeed dareenkeeda dhibaatada haysata barakaca inaanan dib u noqon, inaad ka shaqayso oo aad saxiixdo heshiiska 17kii iyo 16kii. Waxaan astaan bartilmaameed iyo fariintayda ugu aadiyey labada wiil oo aan dhalnay ee madaxweyneyaasha ka ah Jubbaland iyo Puntland inay noo tanasulaan, inay u tanasulaan ummadda Soomaaliyeed, inay u tanasulaan hooyada Soomaaliyeed in maanta muwaafaqada iyo wadajirka iyo midnimada iyo dowladnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay hoos u eegaan. Annagu waxaan taagannahay sidii gabdhuhu u sheegeen bannaanka, ilaa aad saxiixdaan oo aan dhawaaqa maqalno in la saxiixay heshiiskii doorashada ee aad salad ku heshiiseen. Mana hoyanayno, mana hadsanayno. Waxa aan sugaynaana waa barakac iyo baaba iyo dhibaato. Intii marka ay hurdo nagu gali lahayd annaga bannaanka taagan, hanaloo sheego si aan badda ugu daadanno, waayo meel kale oo aan u qaxi karnaa ma haysano. Xuduuduhu waa xiran yihiin. Kenya uma qaxi karno, Itoobiya uma qaxi karno, dhulka Soomaaliya shabaab baa haysta ma mari karno. Waxaan galaynaa xabsi madow oo baaba ah iyo dibadda. Waxaan rabnaa inaad badbaadisaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaad badbaadisaan sharafta Soomaaliyeed, waxaan rabnaa in adduunyadu ay aragto in Soomaaliya ay iskaba qaban karto oo ay isu sabri karto oo ay isu taraasumi karto. Waxaan idinka codsanaynaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay taariikh, waxaa dhalay dad calanka u dhintay, waxaa dhalay rag naftooda iyo maalkooda u huray inay Soomaaliya madax bannaani hesho. Kuwa jooga guudahaan dalka Soomaaliyeed, dunida dacalladeeda, haddaanahay haweenka Soomaaliyeed, maantay waxaan diraynaa baaq, baaqaasoo ah baaq nabadeed oo ay ka muuqato hoolkan quruxda badan gabdhaha maaragtay Soomaaliyeed ay isugu yimid oo matalaya codka haweenka Soomaaliyeed. Waa codka haweenka Soomaaliyeed. Inta joogtay inta maqan anigoo rabi codkooda inaan ku hadlo, oo dad badan oo mas-uuliyiina iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay iiga dambayn doonaan, waxaan rabaa inaan marka hore aan ka faa'iidaysano fursaddan. Maxaa isu kaaya keenay? Markii qarankeenna dumay, markii aan kala dalownay, marka inta isla joogta ay iswaayeen, markii qofba dariskiisii xaqeed iyo walaal iyo eel, gabar iyo ehelkeedii qoyskeedii aan weyne meel aan isku sheegno, waan dalownay. Mid badda qaaday, mid baal cunay, mid la kufsaday, mid adduunka u gooshtay, iyo mid dalka intay ku hartay dhexda xiratay. Waxaan rabaa intaan hortooda inaan uga mahadceliyo gabdhihii Soomaaliyeed ee dalka joogay u adkaystay maalinna aan ka bixin, ee dushooda laysku dilay qaranku ku dumay, haddana dib loogu dhisay, inaan dhaho waa mahadsantihiin. Intii dhimatay allah u naxariisto kuwa badan oo qaali ahaa inooga baxay. Waxaan rabnaa fariinta aan dirayno waxay ku socotaa ragga Soomaaliyeed oo aan u dhaxnay oo na dhalay nala dhashay annaguna aan dhalnay. Waxaan rabnaa ujeeddada shirkan
maanta oo 19ka bisha ay tahay waxay tahay ujeedadaan isugu nimid shirweynaha berinta furmi doona ee loo madalsan yahay ee la rabo inuu runuudka ka noqdo ra-iisul wasaareena maxamed xuseen rooble inaan dhahno nageeyaa la akaadiga waxaa la magacaabay xilli adag wuxuuna ku soo aaday marxalad adag laakiin waxaan rajaynaynaa 1906-kii oo kale ilaahay inuu ka dhigo samata bixiye soomaali badbaadiye ilaahay uu u shala qabto wuxuu wax ku noqon karaa dadkiisa hadday ragga soomaaliyeed ay la gartaan mas-uuliyiinteenna madaxda sharafta badan madaxweynayaasha qaybta ka ah dowladda federaalka oo aan rajo weyn ka qabno in biri shirka furmaayo muran la-aan inta la saxiixo madal laysugu yimaado xaladhalo laga noqdo dalka doorasho yaado dalka inuu doorasho aado ujeedadeenna marka maxay tahay waa daalannahay haddaana haweenka soomaaliyeed haweenku wuu daalan yahay hooyadu way dayacan tahay daleeshaan joognaa waxaan u baahannahay soomaalidu meel ma kala jirto waa la kala aragti duwanaan karaa laakiin in naloo damqo oo naloo naxariisto oo ay u damqaan hooyada ooyeysa eelintu ka socoto 30 sano oo aan garanayn shalay meel loo ordaab la yaqaan laakiin maanta meel loo qaxa lama garanaayo waxaan ka rajaynaynaa dhammaan musharixiinta madaxda qaranka meel walbay joogaan waxgaradka uqaasha haweenka ummadda soomaaliyeed in maanta laga badbaadiyo colaad iyo biilo oo waddada nabadda in nalagu hagaan rabnaa waddada nabaddaan rabnaa boorkan aan wato macniisu wuxuu yahay haweenku nabad bay rabaan haweenku nabaday rabaan waan daalnay nabadaan rabnaa ujeedadeennu waa baaq nabadeed wax kale maaha waxaan isugu nimid inaan qalbigeenna waxa ku jira aan u soo bandhigno beesha caalamka bulshada soomaaliyeed madaxda qaranka qof walboo mas-uula dalkan cid walba oo danaynayso inaan dhahno ma ogolaan karna dagaal iyo kala aragti duwanaani ha laysku soo jiido oo waxa laysku kabkabo hana laysku tanaasuno dhammaantiin waa idiin salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacdi salaam maanta waxaan dareemaynaa inay midaysan yihiin gabdhaha soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisho iyo kuwa dalka iyo dibaddiisaba dhammaan dalka oo dhan hal mowqif ayay leeyihiin haweenweynaha soomaaliyeed oo ah in dalka uu aado doorasho in dalka laga shaqeeyo nabaddiisa annaga haddaan nahay haweenweynaha soomaaliyeed waxaan rabnaa dalka inuuna dib u dhicin madaxdeena dhammaan madaxda soomaaliyeed dhammaan madaxweynaha jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada musharaxiinta madaxweynayaasha dhammaan qof kastaba oo u halgamaya dalkan waxaan rabnaa inay ku midaysnaadaan midnimada ummadda soomaaliyeed maanta waxaan taageeraynaa annagoo isku duuban oo ku hadleyno magaca gabdhaha soomaaliyeed tan dalka joogta iyo tan dibadda joogtaba inaan ku midaysan nahay in go-aankii ee madaxweynayaasha iyo madaxda qarankaba ay wada qaateen oo ahaa 17-dii Sebtembar in la taageero lihiishiiskaas la saxiixo ayaan ugu midaysan nahay aan maanta fagaaraha ku wada taagannahay waxaan ka codsanaynaa marka inaysan dib noo celinin annaga haddaana haweenka soomaaliyeed qaarkeeni waxay taagan yihiin xaalad adag gabdho soomaaliyeed asay xaaday agoon soo koriyey dhibaataysan kuwa xanuunsan isbitaalada ku jira kuwa waayeela aana dhaqaaqi karin xaaladaha adag dalka gabdhaha hadda jaamacadaha ka baxay gabdhaha hadda u sii socda aqoonta horumarka iyo iftiinka aan hiigsanayno inaysan noqonin mid baabaa baabeena in laga shaqaynin dhibaatada ugu badan waxa ku dhaca dalka waa dareemi kartiin waa hooyada soomaaliyeed fadlan waxaan idinka codsanaynaa mar walbana idinka codsanaynaa inaad ku midowdaan sidii dalkan aa u dhisi laheedeen aad dalalka adduunka ula jaanqaadi laheedeen aanan noqonin kuwii baabi'in lahaa dalka waxaan idinka codsanaynaa shirka beri ee ka dhacaayo halka xalane
إنه نقض ميت جوليستا مردلا كل جوا ومد الصومالية قف والبصومالية نفط كجرتا أمركها هذا مدمرها هذا وحيد جها وذا بري شركة سيتي وحيك صابح لها والول بدن كجرا كوا أدي أرسل وحي شيغان أنا قوني أو حالها ذلك ووتي لابسنا ومغضو لكن وحندري بينا على سبحانه وتعالى أن كبر يانا إن أتقول شيء سان أتقول شيء سان سيدات كانوا صمت بحيل هذا إذن كان مسؤولين ما أنت وهو ريا هجان كإذن كان هاي سان الله سبحانه وتعالى إذن كل حسابنا أباب لي دباتو هدوه الكودنتو أما قبر كودمتو والله يوم القيامة ولا سوي دينا أنت نجد متى الله نور حريصه أنت دعوة الله نبوكسيو أنت دعوات الله يسنا الله كبحي ذلك أود عينه أن ويستغل ذلك أنا أود عينه قبضة سامالية دعاء ما أنت وحندري من أنت أنا قبضة أنا هاي إن قبضة أنا الدعوة نس إن دعاء بدينا إن أي ولا علينا ويلشينا كل شيء سلوا مدو بالهاي وحندري من وقلبي ذا لو إنه شيء جاي شكان إنه يا شكي وجودن بيكون شيء دنتين نيته اللي تاسع يا كجرو كم جرى نادب نوع علينا يسين ما ندر إنسان هنا دب نوع علينا يسين وحندري منا إن ندر إنسان وحندري مني وحندري منا إن ندر إنسان دي باطل ذلك كجرو وحندري منا بابا يعني إن ندر إنسان إن ذلك هو المركز أبك شقين إنسان عند ندر منا فرحتي يقول إذا كدر منا الله يدين وافجي جدك توصل وحرج ودلالنا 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 ذلك وادي سينا دافعنا ذلك وادي سينا دافعنا ديب الله ومينا ظلمي قديبلي ديبلي قبل الصوماليات ما انت سينا اوجد لشنا التياترك وحال السي قبل الصوماليات اوه استاغي ما انت سيتي قشنك كجري إباب وها وحقاري قبعة صومالية يكون العاصمة مريم محمد أمين وحنكو أمانا هل مالين ميسان كتاقين سدح لدى بقوة اسكسي هرجيدو اسمه إيسي ومالح وينها الجمهورية الفدرال كي يحفيز كرئيس وزارة الله وحير ساري إي مالين والبتاقنية يكون حنون ستاي قبعد الماشان بستي قبعد الله شقية طبيعي تدغوه دقم يقبل كبن أدر قبعد قرق الصومالية لهو يستاقي ما أنت مدري أمي كرتين دقال هدوبع وحالة هجلي دونان ما تري مكرنا إسبرتيه وقبلها قالها قالها يوجي لبعض هذا يكسر مرة قبلها بيت قال قبل قاركوت وكلنا فوين قال يوجي قبلها البابية فضل وايدين بريانا افتنا يندرمنا قروح يندرمنا هرمرة يندرمنا دولها عالم كله جان قادني عالم كله سومالي ما هو البوب البنايا فضل تنزل وهو البوب أرتان قلت كابورتان أفيري لبعضين كمليون إيكابر من الصومالي لا أو كسوغا يالي لهوغان كاوميسي هافيرين اندرش الشاي هافيرين دباتك هافيرين وحكا لبابا فيري دتكا غمحاطة نزلوا دتكا غمحاطة نوا دتكا غامسولو داري لقراعي لقوم الراعي للملكة فضل الله إذن بريانا عدسي أولنا كبدهان الصومالي ما أنت بريها عدعد وحيه وسيخرتين إنا نغدربنا وان قيراسنا هاي مركان قيراسنا هاي وان قبيا هلا البدن مضحه وان تاغانا هاي الله يقوى اي ما انت شرير البدن هو الله يقوى اي ما داما حفيز كرسارة هاي قاسماء ربا بالشكاء هاي مضل آدو بلارن آدو قرحان آدو بلن آدو شاكينا سو وعيق ودن كهاد جيرو اين كدح جيرنو وما تنتين ولا ليالو اين ماشانا نجوغنو سدح سنة كهر مرد سنين ما أنت نسيت على إيش شيء كن إيشان بقوله قبلت أو قيدها كل دوينة بالشلة أي كسرن أو مدور بكرسي فدا لغير ذلك يالين لرعة في ما تكسرتا على يرى بلوغ هستا قارقات رابلة سوير كيسة قارنا دار شوين كهلا هذا قارنا بتجلي يا أبا هن هاي قارو حربنا إن أن لو علن دلقي يقحي هري وحما رح أغضوبا ويركاس عد ويركعد محيمة تلايا أساي ماها أنا وحاول نقي إن مراعد خفك ملح كنتو بتنا أساي وضو
ويركع دوا مرا كترج عد ميدب كعد وميدب كترجمة نبض ودنك نبض مقدق أنا وحوك ترجمة مروك جدود كنا وحوك ترجمة حوجاي ما أدري في قليل لقاها بو عقار كنا وادوق وبرواقو بلوك كنا وعلن كنا ولا ليالو هو يوينك الصومالية لنهاي وان كمي دهاي كوي قحي كهر لدلي وح برطي لكن مركي شقيل هايين قحان هاي اي وح دلايين اسكو ترين ايغو شقيل هايو ايغو دلايو ايغو بحايو ايغو ريركو سو شقيل هايو ايغو حرق حوت بيك ارور هايو ايغو امولو قد قدن هايو سي اي درو لقدان اللين وح اذكو مفدي سكر تدي ان كمي دهاي كل كوريسي كبر بارسي وح كبر تي ايغو لجوك تو المي ايادي با اسلاقهين صامر تصدن كاسانو أيان كوكا هاي مرين آدن أهان مرة بينا النقضاء مرة بينا حردق حوتيك كل نقضاء التانقو مرة بين دي كل يقول يرى سرقال وعيو دقاء أورد دي كآت أو كل رفال روت قليل اللي يقصيو مرة بينا ككو ما آدو مرة بينا في انت اللي يقصو عليو إلا يرى ربات ريشن وطن كدبقو نقو وأنا دمن كرا أقل كان كجران كل دمن كرا إن أقح دم بنا مجعل عبد عزيز عند جنا هاي إن ما له رمك لقى هاي قبضه الله بين لقدين قبضه المي يري راي لا عر رسدان ولا عر الجرنا دبرش إن تكون عايز كعر رأي وقرب صار لعنة هي قبضه جرو هذا إنت جوا عند هاي مردم بما قحي إنه وأكل دمن كرا قل كجيف كيجا سيدو كلا قبل قبضي كلن كأي شين هواينك الصوماليات الدورشوينك looga hadlayay ayaa soo saaray warmurtiyeed ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arimaha doorashooyinka 2022ka warmurtiyeedkii waxa ka mid ahaa Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh qofal bamansabka ku fadhiyay ku salaamay in maanta waa maalin farxadeed intaan oo haween ah wixii Ilaahay ka bariyaan ma waayaan waxaan Ilaahay ka bariyaynaa wadanka Ilaahay inuu noo nabadeeyo shirka bari dhacaayay inuu nabad ku dhamaado iyo qurux Soomaaliyo mid ah وحواي نبات هذا حتى هل ملك جرتوا وهل جيراننا هي سومالي جرك هذا جعنت حنون هي سنة ملك استوي حنون هي سنة إد أم لا هي سنة مقدس كلي نبات هذا إن هي سنة دانتو ما هي سنة هي سو نبات دان أي سومالي أتهاي ذلك يدي بدي سولي بمت هي سومالي كلي وأكتين سومالي بدن أي إبكو قبته ودن كدي بدي سو كنول أو رب إن ودن كودو كسر نقدان حتى نبات كده عدو waysawada noqonaaya cid rabta banaanka ma jirto wax banaanka ku hayo waxay tahay nabad darada waliba hadda maalmo dhawaa dhibaatooyinka dhacnay jab ayuu ku riday inay soo noqdaan inta joogtana way heliyeeshay u baxaan markii ilaahay nabad aan nooga dhigo waa hal jir soomaaliya gacanta haday xanuunto inta kalena way la xanuunsanaysaa marka maamul goboleedadana dibkan wuu saameynayaa haday xamar nabad noqotana nabad ay noqonayaan haday xamar bukootana infection-ka waa wada gaaraya markii ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad inuu nooga dhigo shirka bari dhacayana oo noqdo shirka ugu dambeeyay ee qalinka lagu duugo ee soomaaliyeed qalbiyadooda fiican wax fiican ay ka soo gaaan wax fiican ku heshiyaan wali waxaan rabaa inaan aad u xasuusiyo mas'uuliyiinta ee qusayso heshiisiinta dad tiro yar waaye waxa ka badan soomaalida kale inta yar ee joogta maxay aheetoy in uu qusayo shirka waa inay xasuustaan maalinta yowmul qiyaame dadku waxay ku celiyeen taariikhda qoreys taariikhdan oo adduunka waxa ma tareyso walaal bariyaa lagu sheegaa laakiin maalinta la qaawan yahay yowmul qiyaama oo qofka badankiisa uu saarsan yahay waxa u sii dheer masiirka ummada soomaaliyeed cidda danteeda ka fiirisay maalintaas ayay arki doontaa ciddii nabad ku fikirtana maalintaas ayay guulaysan doontaa marka waxaan soo xasuusinaynaa maalinta inaan xasuusatin waxaan u daadagaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkan qodobadiisii si fiican ula dhageysta maanta ay taariikhda 19ka May 2021 ayaa waxaa shirkan ka soo baxay warmurtiyeed warmurtiyeedkaas oo ka hadlaya kadib kulamo wada tashi ah oo ay haweenka Soomaaliyeed ku yeesheen daruufaha uu dalku marayay kadib iyaga oo eegaya maslaxada guud ee dalka waxay soo saareen bayaankan number 1 waxaan bogaadinaynaa dadaalada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mr. Maxamed Xuseen Roble number 2 waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ku lug leh arrimaha siyaasadda in ay ku gacan siiyaan ra'iisul wasaaraha sidii uu dalka uga hirgelin lahaa doorasho degdeg ah
لمبر صدح وحن حسوسينا لنعيذا إن لقفق هذا وحك استقو عقبت كنا قنكرة لذلك رئيس الوزراء لمبر أفر وحن كباقينا إن لقفق هذا فعل كسته أو أبوه كرة حسلون درو وقدم بين وحن رئيس الوزراء إذا ما نمدح ذلك وكباقينا إن لا حقيقيه إن هواين كصومالي هلان حقوق ذا متلات السياسة ذات ويران بقول كي بصدن لغوني هشيو وبالله التوفيق شركة نبض أيها الرجالين يا ماتسنتين انتا سي وحن كسو قبقبين يا برامشكي أمورا هوينكي وطدبات كيمر حليانو كلاد كدا وطان كلا ديجي ستان شبالي برامشكي وحيد لسعود سيني ساني وشغر النور فرسمدوا محمد أمين محمد إيو إسمان حبيب تان مدلمي دا انتا عنكو كل مدونو سيدا إينا بدقليو أساسكي دوني دا إيو أني قد مر بنا I'm gonna go, and you're gonna hide.